madaxweyne ku xigeenka dawladda Dir Shabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed way weheliyaan xilbanaano wasiirro siyaasiin labada gole ee dawlad goboleedka Dir Shabeelle iyo saraakiil ayaa maanta gaaray magaalada Baladweyne ee dawlad goboleedka Dir Shabeelle ayadoo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Uwais Khalifa ee magaalada Baladweyne waxaana garoonka ku soo dhaweeyay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baladweyne maamulka gobolka Hiiraan siyaasiin saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa dawlad goboleedka Dir Shabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Baladweyne madaxweynaha ku xigeenka ayaa soo dhaweeyay kadib loo gulbiyay aqalka madaxtooyada magaalada Baladweyne halkaas oo ay ugu horeeyeen warbaahinta kula hadleen mas'uuliyiin oo ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Deeto Cismaan oo ku soo dhaweeyay magaalada Baladweyne wafdiga madaxweynaha ku xigeenka siyaasiin oo ka mid ah madaxweynaha hore ee dawlad goboleedka Dir Shabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa dhankooda ka hadlay safarka ay ku tageen magaalada Baladweyne shan waxaan u maanay dadkeenii deegaankeena inaan soo booqano duruufahoodan aragno dabcan anagu hadda dad iska socda ma nihin waa ognahay meeshaan in gadood ka jiro xaalad muddo soo taagneed oo aan la xalin inay jirto ognahay xaaladahaas marka inaan hadii aanahay dadkii meeshaan ka maqnaayo Muqdisho jiray oo dawladda dhexe jiray oo xamar jiray iyo dadkii inta joogaba guud ahaan wuxuu waa nagu wada dhexeyaanay cid talada gooni u leh ma jirtee inaan tashano doorashooyin aan ugu soo socoto howlo kale oo dhaqana oo duubka ugaaska ugu horeeyana waa nagu soo socdaan annagu waxaan imaanay gobolka imaanay waxaan u imaanay inaan dadkayna la tashano wada tashi aan u imaanay haddee shaqo culus inay noo wada taalo waan ognahay guud ahaan reer Hiiraan waxaan soconaa wada tashi waxaan soconaa state-kan sida hoolka uu qurux badan yahay inuu qurxanaado inaan ka daba tagno state-dada aan ka daayarnahay inaan ku gaarno midnimo iyo wada tashi waxaan rajaynaynaa marxaladda wadan ku jira inaan ugu gudbino waana ka gudbinayna ka noqomayn intii joogtay oo ama dhaqan la ama culimo maawdiin la ama bulshada ama siyaasiyiin lana waxaan ogolnaa inaan taas ku nimaadno aan fikradaha is weydaarsanoon meelo badan iska tusno Dir Shabeelle waa jirtaa waa dhisan tahay waxba laga tabanayaa fariisanayna wada hadlayna wixii qaldan qaabka loo saxi karo nafteeda waa isbarayna madaxweyne ku xigeenka dawladda Dir Shabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa faafayn ka bixiyay safarka wafdiga uu hoggaaminayay ay maanta ku tageen magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan inaan halkaan nimaado idin nimaado haday wax laga maqan yihiin waxa laga maqan isku sheegno kadibna waxaan aan isla garano in laga maqan yihiin anagoo isla jirno goobno iskuna sheegno tubtaan ku goobin waqti aan siino waa isla soconaa waan nimid waana wada shareena hadii alla idmo waxaan ku heshiinaanan ku shaqay doona hadii ilaahay go waxa meesha yala dadkay ka dhaxayaan dhaqankii dhanka kale dhaqanka soo hoggaaminayna waa joogan ugaaskii qeyr allah siiyay waa jooga waxa soo dhan talada in isku darsanaan wixii dhulka lagu gurtumaa garabka la saartaa walaahan isla ognahan dhulka isku la gurtumayna garabkan isla saara doona hadii alla idmo walaalayaal marka aad aad u mahadsantihiin midda dhanka siyaasadda muganka soo wareego waxa noo dheer inaan ugaaskii duubkiisii la diyaariyo waqtiga la duubaa la sheego madaxweyne ku xigeenka dawladda Dir Shabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa 8:40 ee soo socda kulamo kala duwan ka sameyn doona magaalada Baladweyne ayadoo ugu dambeyn uu soo gudbi doono magaalada caasimadda Dir Shabeelle ee Jowhar oo la filayo in dhawaan ay ka qabsoonto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaybta dawlad goboleedka Dir Shabeelle Cabdi Shakuur Maxamed Xasan wararka Zaab TV caasimadda Dir Shabeelle Jowhar qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soqor fatwa ama islam una dir hal shan eber